السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديالكو سدوانا برنامج كيارا هون كفلان غين دونا حالا دي قدن بي دلك سوماليا برنامج كي انتو سعودة وحايدين لسعسين يعني وام صدق شو محمد وحانا إلا فلان غين يا عكاش شاق محمد إن عكاش سودو وغرن مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية مدن محا عبد الله فرماجو ومانتا حر مدحوين الدب أغلقي وديدي أنصحنتا وحكا بدلك دستور دي غضب كاس عن استوى ساكس منه وهرن سدوا إن مسألة قانون وهاي نرتو مدعوينها إن كل يوم مدعوينه تمرد إن فرع سوماليا ما ك أصلا تستور بمت خناسين يو أوقي حيو إن متغنى ووحي كسر سنة رم هاي جاي أصلا متخنا قرار وق قادة كرو ما ك إن مدعوينها إن دبو دقي استوى متغنى إن أسكان يو عمل ودع إن تستور كه إن ما قدر كا بقول صدق اللي حالي تستور كان إن تستور كان قبل قرار كأخ ووجد بي نقول كمدة إن برام كوي تمات إيمان دونه إن ما تغنى يجا إيه ما تغنى إيه أصحيان وما تغنى تبقى أول شيء إن أنا تأيي أنا ميت ما تغنى تقول تستور وقولي حيوي ما دام هذا برام كحد جو إيه تمات إن وقت وده قط ما هذا واحد من هالها ما كا وحما تغنى دي لغور بناتي أصلا شرف موجودة إن برام كسر صعدو أنت مدحيرات كوضع يكون جود جيران إن مثلاً أنت أيضاً إيه أي جود جيران أي نقطة مهمة تاسع مثلاً أنا لبر بناتي أنت أيه مثلاً وقت سنين إن أثناء وحمانتا سوية والبهنتا مدحويني هور حسن شام محمود سكر الله يون عارنتا ناقة حلل حكي دي عارنتا إن هرتو إن حسن الشيخ محمود يو ضد بدن وصل مثلاً كو maha la jaray hamta la saahiba eh in mar waliba in tilaab kasto madaxina uu qaadan taana kulli aqoonta ku yimid in waxa fiican baarlamaanka siisa muxuu ahaa mucaaradka in wax saxo ee ma taana in wax kasto uu khalad uu kasoo qaado ma aha in dastuurka qabyo qoraalka xilli xasan sheekh uu joogay istanbul ha qabyo qoraal buu ha oo sidan wali gibso aha marka wax ku gooni ah farmaajo kaliye ma taana ma aheen marka isagu wuxuu ku eedeeyay in madaxweynaha oo mataqana uu jabiyay dastuurka in madaxweynaha dastuurka uu jabiyay oo mataqana loo baahna in mataqana hadda labada kooxood ee isku yar ay ansixiyaan jeeyay ahayd ee laakiin madaxweynaha asan mataqana uu xuskaday ee degreeta madaxweynaha ee mataqana ayaa lagu ansixiyay ee yaaluu ee dib loogu dhigay marka ee xasan sheekhna wuxuu ku dhaleeceynayaa in madaxweynaha uu dastuurka uu jabiyay ma laha markii uu horeysay oo xasan sheekh ee uu yiraahdo ee madaxweynaha Soomaaliya ee dastuurka mataqana uu jabiyay marar badan mootana hanta ayda mataqana uu sheegay marka kulay ee waxa leenahay xasan sheekh maxamed kulay xishmad waheena laakiin waxa fiican mar walba wixii mataqana dalka iyo dadka dal u jirto in asaga laftiisa uu mataqana uu halkaas ayday oo la jaan qaadan mataqana aad u qurux badan hag in xalay muqdisho waxa ka dhacay ee shir aan caadi ahayn oo looga hadlay ee xaaladda kala guurka oo dalku ku jiro xarka soo qabgalay madowga musharaxiinta waxaa lagu yaro een walaal asna hadan istuusaa ku sameeyno xalay khudbada badan bay jeediyeen musharaxiinta ugu horeeyo xasan sheekh maxamuud dirhaan cabdi shakuur sheekh shariif een ilaa rezari hore xasan aan khayr walaal istuusaa hadan ku sameeyno aad sayida horto een khudbadii xalay meeshii laga joodiyay horto ninka samayt sawulha laakiin xasan ninka yiraahdo xasan cali khayr yaa horta samaynta ugu badan ma taqaan ayaa lahaa marka horta intaanan u gudagelin waxaan dhehnaa daawadayaasha in wax yar nala fiirsaan muuqaalka kadibna aan faahfaahin aan ka bixinno marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacdaa si la wada ogol yahay ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno afartanka maalmood ee soo socda waa inaan ka fikirnaa afarta sano iyo afartanka sano ee soo socda khudbadii xasan sheekh yaa mataqana waxyaabaha muhiimka ah ee uu sheegay yaa wax ka mid aha in horta ninka waa afdahan xasan xalay waxyaabaha aan la yaaba uu sheegay wax ka mid dhahay meel u xisteen hadalkayga codkay meel u xisteen waa runtii adoo mataqana lagu xisay marka waxyaabo jira oo waddanka hadda ka jireena uu sheegay wuxuu yiri in afartanka maalmood ee hadda mataqana nusa fudud ee doorashada waa inaan la fiirinin ee la fiiriyo
in lacagtii la siinayay ciidamada iyagana mishaarkoodii iyagana ay go-ayso wax badan maqaan ayuu ka sheegay marka kolley khudbadii waa la wada daawaday hadda inaan sii faahfaahino waxaa mataqaanaa muhiim inuu ma aha sidoo kale asna waxaa khudbad jeediyey oo iyadana xasaanadeeda wadatay ninka mucaaradka weyn cabdiraxmaan shukur horta horta mida aad bay u dhegaystaa ninkaas cabdiraxmaan shukur horto cabdiraxmaan shukur inaan saaxiiba nahay weye raggaan ka salaamaya laakiin waxaa fiican mar waliba in asaga laftiisa mataqaana waxyaabaha shariftiisa mataqaana markasta markaa dhowrayso in uu sameeyo yaa mataqana aad u qurx badan waxyaabaha aan la yaabay ee qoraalka uu soo siya mase uu ka hadlay yaa wax ka mid a inuu yidhi madaxweynaha soomaaliya bayl ahaanba uu tiriyey oo wuxuu yidhi 4.5 iyo wax lagu qeyshaday marka degaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa jubbaland iyo puntland maadaama jubbaland iyo puntland asaga aan laga taageersanayn gadana uu dagaal uu ka wado haddii muna dhaaf u dhamar marka hadalkaas la mid ah hadda ka hor waxaa isaga mataqaana soo qoray maalin shariif sheekh axmed madaxweyne hore soomaaliya marka laakiin muddo kadib isla markii saacad kadib mataqana qoraal facebookis waa laga saaray wuxuuna ahaa soomaali ku heshiin weyday wax maxaa diidaya in nin waliba uu geestiisa goosto kenyana loo rumeeyo damaceeda jubbaland dadkaas iyaga ee reer jubbaland markaa iyada ugu dambeynayso qarax weyn ka raysanayaan buyir marka innagana waxaan dhisanaynaa banaadir land yaan dhisanaynaa sida uu sheekh shariif uu facebookii soo geliyeymarkadan waa laga tiray marka qoraalka laakiin screenshot baa dad ka qaadeen waa la hayaa marka cabdiraxmaan cabdishukur iyo shariif cabdiraxmaan waa hadda kore waxaa laga hayaa in uu yidhi farmaajo uu martiba ku yahay mataqaana muqdisho marka taas oo ku jiras mataqaana isla haysiin gaar ah caasimadii in qof gooli ah uu xaynayo marka taana mataqaana wax mataqaana fiican ma ahan bal waxyar inta aan sii gudagelin hadaladii u yidhi cabdiraxmaan shukur bal hadala fiirsadaan daawadayaasha walaalayaal waxaad la socotiin in dadkii soomaaliyeed ay hadleen oo odayaashii ay hadleen oo ay shir qabteen oo dhallinyaradii ay hadleen oo haweenkii ay hadleen oo culummadii ay hadleen oo musharaxiintii ay hadleen oo dowlad goboleedyadii ay hadleen oo beeshii caalamka oo isla jirta ay hadashay oo urur goboleedka iyagadaa ugu dambeeyey uu hadlay dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo maamulkeedana ha laga heshiiyo hal ninaa diidan ninka diidan waa maxamed cabdullaahi farmaajo soomaali waxay tiraa waaxid i wadan yaa waalan marka adi kolley cumuuman khudbadihii xalay ay joodiyeen kolley labadaas nin baa mataqaana saameyntooda mataqaana yaa lahaa oo hadalhayn badan bulshada ku reeba aada wen hagaag daawadayaal intaas waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkii gaarka aan ku falanqeynaynay xaaladihii u dambeeyey barnaamijkan intuu socday waxaa idinla socodsanaya anigoo musadaq waxaana idinla falanqeynaya cokeen sheekh maxamed tan iyo kankiis xiga intaan ku kulmi doono amaan alla